waa meel loo wada jeedo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka waraabiyo Jannatul Firdaws, qabrigiisa u waasiciyo, marti la jecel yahay ka dhigo, isaga khaas ahaan. Waxaa kaloon rabaa owlaadda uu dhalay, qoyskiisa, ehelada, qaraabada, asxaabta, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu mas-uuliyadda xilka u qaaday madaxweynenimo, iyagana waxaan leeyahay samar iyo iman Allah naga wada siiyo meel kastoo la joogo. Waan isaga tacsiyadaynayno geerida ku timaaday Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo ah madaxweyne Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, si dad fara badan oo aqoon u leh oo ka hadlay Allah u naxariistay taariikhdiisa uga faalleeyeen uu ahaa nin oday ah oo nabadoon ah. Qof waliba marka uu dhinto camalkiisa ayaa ka horreeya, dadkana waa shuhada, ayagaa markhaati ka naqa qof walba waxa uu yahay. Waxaan isku raacsannahay intii hadashay Soomaali xalay ilaa ay haddana ay Soomaalidaas ka hadlayeen dhammaantood waxa ay ku sheegeen inuu ahaa oday nabadoon ah. Nabadoonnimadaasna runtii in ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ugu soo shaqeeyey, in hadda oo ninda ahaana weli uu ku jira shaqadaas, inta dadkan Soomaaliya mar walba uu lahaa la isugu soo doono. Waxaan halkan tacsiyo tiraanyeel uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, iyo eheladii iyo owlaadiisii iyo qaraabadii ka dhintay madaxweynihii hore mudane Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto. Runtii waa geeri culis oo xanuun badan. Cali Mahdi oday Soomaaliyeed buu ahaa. Cali Mahdi waa la garanayaa nin Soomaaliya oo waxgarada, oo Soomaali ka baxay weeye, oo Soomaali ka baxay weeye. Waxaan leenahay kow, awlaadiisii, eheladiisii oo hoose oo faqiidada ahayd iyo Soomaaliba Allah ka samarsiiyo. Waxaa markhaati u ah, wuxuu ka mid ahay odayaashii manifesto oo isu taagay in dalku si nabadgelya xukunku la kala wareego. Soomaali sabar iyo iman Allah ka wada siiyo. Indiina meesha isugu timid ummadda Soomaaliyeed aabihii hala cafiyo, asiga dadka dhan waa cafiyey, innagana waxaa idinka codsanaa inaa cafisaan. Waxaan si gaar ugu tacsiyaynaa qoyskii iyo ehelidii uu ka tegay oo goobjoog uu ka yahayba uu ugu weynyahay Dr. Liban Cali Mahdi iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada ee ummadda Soomaaliyeed ayaan ugu tacsiyaynaa. Waana iska tacsiyaynaa Allah u naxariisto, meel qabo Allah geeyo, Allah naga wada sabar siiyo, Jannatul Firdaws Allah geeyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo.